madaxweynaha maamulka koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed leeftigreen oo ku sugan degmada waajid ee gobolka bakool ayaa kulamo kala duwan kula qaatay xubnaha golaha deegaanka ee degmada waajid oo maalintii shalay ahayd uu gaaray. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay xubno isugu jira wasiiro, xildhibaano, qaar ka mid a ururada bulshada rayidka ah, maamulka degmada kan gobolka, iyo xubno ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kulamada kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya maxamed abuukar cabdi. Kale golaha deegaankana doorradeena gudoomiyihii iyo ku-xigeenshay golahaas deegaankaas may ku mid ahaa degmadii afaraad oo koonfur galbeed la dhisay. Golo deegaan isla saas oo kale waa degmadii lamaad oo may lahay nambarkanka badan oo may lahay oo bilaan ah kama tilayaan guud ahaan Soomaali iyagoo 27 ku mid ah gabreyn. Taas mayba muhiimad gaar ah siyaase ani may lahay si gaar ah lan tixgeli ka qaybgalka haweenkani ku qayb noqdaan 30% golayaasha deegaanka sida qodob oo dastuur iyo mise sharciiga nambar 10 golaha deegaanka soo qorow horey mayba koonfur galbeed ka guureysatay in 100% degmada Diinsoorka suurtagelina meel kore waa degmadii lamaad waana sigaare guud ahaan Soomaali waa degmadii lamaad oo nambarkan ka badan bilaanka meel ay golo deegaanka mid nagadaayeen taas may buunjiyaas meel ay sida koonfur galbeed ka bisil misanka diyaarsan intii qiibo shal bedelin bulshada qayb ku nagadan nidaamadka oo daadajinta maamulada lan sameeyahay ani gabro ka nagadan saasoo kale dhalinyarada dadka waxbaraday oo laawdiinka qayb kasto bulshada ku mid ah golaha deegaanka qayb ku mid ay koonfur galbeed mayba dardar gelin weyn ka wada nidaamka daadejinta maamulka oo may lahay sida wadanka buurayn qaaday nidaamka federalism-ka ku mid ah taas iyagu la hirgeliyay mayba lahay ka guuleysatay dowlad goboleedana ka hoggaaminayte. Sagal Siman Xasan Maxamed, warbaahinta City.